gudahaan Israa'iil ayaa lagu baaqay shaqo joojin guud iyadoo ay wali socdaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dawladda Netanyahu taasi oo ay u arkaan inay ku fashilantay inay sii deeso lahaystayaasha gacanta ugu jira ururka Hamas ciisada ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii sabtidii ay ciidamadu soo saareen meedadka 6 qof oo la qafashay taasoo keentay caradad weyn dadka isku soo baxay gudahaan Israa'iil ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iyo dawladdiisa inaysan wax ku filan ka sameynin in heshiis laga gaaro lahaystayaasha haray ee Hamas qafashay weerarkii 7 Oktoobar baaqa shaqo joojinta oo hal maalin ah ayaa bilaabmaya maanta oo isniin ah waxana soo saaray ururka shaqaalaha ugu weyn Israa'iil ee la yiraahdo Histadrut taasi oo hoggaamiyihiisa Arnon Pardafid uu sheegay in waddanku uu helayo meedadka halkii la gaari lahaa heshiisyo dawladda ayaa si caran leh uga jawaabtay talaabada ururka ma cadda sida baaxadda leh ee loo arki doono shaqo joojinta kadib markii dhowr magaalo iyo degmooyin ay ku dhawaaqeen inaysan ka qayb qaadan doonin si kastaba ha ahaatee baaqa shaqo joojinta dalka oo dhan ayaa ah calaamadii ugu dambeysay ee muujinaysa in carada dadweynuhu ay ka qabaan dilalkii ugu dambeeyay ee dadka la qafashay aysan hoos u dhicin ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay in 6 qof ee meedadkooda laga helay god dhulka hoostiisa mara oo ku yaala deegaanka Rafax ee koonfurta Qasa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121